maanta waxaan falanqeyn doonaa shaqo nololeedka maalinta lixaad way ka yara duwan tahay kuwii kale maxaa yeelay waxaad haysataa waxqabadka 11aad si aad u dhammaystirto kaasoo lagu magacaabo jadwalka shaqo ee 24 saacadood kani waa shaqo kooxeed iyo falanqeyn waqtigu waa cadidan dartiis xubnaha bulshadaada arki doontaan ma aysan dhammaystirin shaqo kooxeedkii iyo falanqeyntii sida loogu talagalay waxaan talo ku bixin inaad dhammaystirto waxqabadka 11aad adigoo raacay si taxaddir leh habku idin siin doono daadiyaha hadda waxaynu qaban doonaa waxqabadka 11aad kaasoo lagu magacaabo jadwalka shaqada ee 24 saacadood si aad u dhammayso waxqabadkan waxaa u baahnaan doontaa qalab kaasoo ay shaqaalaha mashruuca siiyeen wakiiladiina kuwani waa waxyaabaha aad u baahnaan doonto warqad ballaaran oo dib loogu diyaarshay sawir sida inaad tusayso cabirkeennu qalimo qad leh daabac su'aalaha inoo fududaynaya hadda fadlan dhegayso habka la raacayo ee ku siin doono daadihiyaha si taxaddir leh dhammaystir shaqo kooxeedka iyo falanqaynta waxqabadkan waxa uu qaadan doonaa 1 saac ilaa 1 saac iyo bar jooji fiidiyoga hadda dhegayso waxa uu daadiyaha oran doono kadib dhammaystir shaqo kooxeedka bilow fiidiyoga hadda marka aad dhammaystirto shaqo kooxeedka bal inoo jooji fiidiyahan hadda falanqey ujeedada shaqo kooxeedka adoo kaashanay daadiyaha kuwani waa su'aalaha kaa caawin doona falanqeynta iyo gabagabada kooban maxay yihiin caqabadaha aad ka baratay kan laakiin fadlan hubi inaad falanqeyso caqabadaha labada dadka da'dooda kala duwan tahay sida da'da dhexe iyo da'da dhallinyarada iyo sidoo kale caqabadaha jinsi ee ama labka iyo dhidiga ee da'dooda u dhexeyso ragga iyo dumarka muxuu inoo sheegayaa kani sidee bay saameyn ugu yeelataa ummaddeena muxuu inoo sheegayaa kani ee ah horumarka sidee baan u doonaynaa si aan u noqono soomaalida berri maxaan qaban karnaa innagu jooji fiidiyoga hadda waxaan leenaa falanqeyn iyo gabagabadii fikirkaaga fikirkiina qof kasta waa ka qayb qaadan karaa mar kale bilaa fiidiyoga mar haddaad dhammayseen falanqeyntii bal inoo jooji fiidiyahan ayayda waxa laydintay gaalad waraaqda ku soo qor waxa lagu soo qoray waraaqda dhaqankeena islaanta ayayda maanta inaga inoo ahi intay aroortii kacda baa la yidhi 4 aroornimo ayay caana luli jirtay markay caanaha lusha waxa laga yaba inay reerkii shaaha u kariso ay shaahba kariso sonkorti waa la yaqaanay wax kalean la aqooni shaahi ma karisay haddana waxa la yidhi markay dee shaaha dabka ka dhigto xoolahay u geli jirtay ay lisi jirtay nailaa idaa u dhig waxaa la riyaa u dhig caana ka soo lis wakaa haddana waata kala dareerisay ee midba meel foofisay dee meesiyadii kala dareereen casarka markay xoolaha duleedka keento ay waxa la yidhi haddana dabka shidi jirtay dee cashadii bay saarisa cashadii markay saartay ka dhigto idaa nailaa u dhig waxaa la riyaa u dhig haddana xoolaha bana soo lis waxaan la lisay inuu iskaga sii daa markay kasoo fadhisato xoola liska reerkay cashada u kala guri jirtay inamadii odayga iyo hablaha iyo qoyska intaa markay dhammayso aqalkay samaynaysay baa sugayay baa la yidhi ila aqal kale iyadu jiingadna markaa may jirin daarna ma yaqoon cariishkana ma yaqoon aqalkeedii kabadii cawskii alaalkii karbashkii ilaa 8 habeennimo ilaa 11 habeennimona
أقل كنا يكشرتو ده واحد كل سي سي عاد عادي الرب كيو واحد بكر قال سي سمين تسي بلعبة الثانية أدوا إلى كوبي تمن كهبين ما عاوز كي سمين سي كبدي يا أقل كي كوبي تمن كنا ويسي حنشرتي أفرت أروني ما نوي توس شرت أذا يقول سلاس اللي أبو حترك كوها إن كوساسوها إن أنتو سلاس هاي ما يروح دير دان كرر صار دام يسي وات صار وات نروشوا سلاس هاي ما كدر عدو باهم با ما يهين دتك إسكوف فلان marka soomaalidi maanta marka isu miisaantaan iyo ayayda iyo awooga sidee u dhaqmi jireen dadkaasi cid miyey u baahnaayeen miyey tahriib yaqaaneen miyey bad ka talaabayeen miyey hay'ad u imanaysay wax ka sugeeyeen soo waxoodi kasta haday wax u hawadaantay haday waxay manaafacaad saantay haday aqal ay ku jiraantay wax walba gacantooda ay ku sameysan jiray ha ha marka maanta marka noloshaadan adigu halka joogto eegto iyo marka taa ayayda ku soo dhaqnayd eegto maana cirkeen dhuka ahayn ha jadwalka shaqo ee 40 saacadood waxa uu qorsheeyay inuu ku sheego waqtiga ay ku banaantahay labadoodu rag iyo dumarka wax qabadka wax soo saarka leh sidoo kale waxa uu ku qorsheeyay waqtiga ay ku qaataan labadooduba kuwaas oo kala ah daada dhexe iyo daada yar wax qabadkan waxa uu naga caawin doonaa inaan dib u soo saarno shaqada qof kasto anaga naga mid ah oo guriga ka tirsan oo da'dooda iyo da'deena iyo jinsiyadeena ma awoodid inaad dib ugu noqoto fikirkaaga ku aadan qaadasho badan wax soo saar leh waxaan u baahanahay inaan qaadano mas'uuliyadda nolosheena iyo bulshadeena iyo inaan saarno awood si aan wanaajino xaaladda inoo gaarka ah gaar ahaan rag waxay u baahan yihiin inay saaraan waqti badan oo miro dhal leh iyo in ay joojiyaan waqtiga badan ee ku qaadanayaan jadcunista. Shaqo wanaagsan, adigu hadda waa dhammaysay maalintii lixaad ee tababarka si aan u qabano ama u dhammaystirano tababarka maalinta ku xigta ku laabo bago hore. Muhiimka ah kana dooro maalinta toddobaad kaasoo haysta waxqabadka 12-aad.